بسم الله الرحمن الرحيم بريو بشو تاي كوي تبال معلنتونا تاي سنين وحين او بلانسان هاي اني نقرنو اما نظيفنو هالكي مصيبتو كد عضي يسوغ واهين وغيسيس كني وحداري هاي نانو شعب كوشاقنو ان بري ان شعب كوي اني ايمان هاين هالكن وايو qashin ka bari la qaadaya wuxuu u badan yahay scrap ama waxyaalo qofka bini'aadamka ah aan gacmo aan waxba kaga tareen sida la ajligeed ogeysiis waxaan idin ku sheegaynaa bari inaan shacabku aanay bari halkan imanahayn waayo bari qashinka la guraya ma aha mid gam aha wax lagaga qaban karo balse waxaaba laga yaabaa qofka muwaadinka ah ee wanaagsan ee niyadda wanaagsan la soo jirmaaday in isaga dhibaato ka soo gaadho iskaraabka aad arkaysaan biraha gubtay jiingada gubtay oo qofka hadii jirkiisa ay taabatoba laga yaabo inay dhibaato gaarsiiso ayaa bari la gurayaa waxa lagu hawlgelayaa bari waxa weeyaan uu qalab cagaf cagafyo ama iskarogooyin ama cagaf cagafyadan da kala guraya kala haadinaya ciidda iyo iskaraabka sida la ajligeed bari dadka loo baahan yahay inay halkan yimaadaan waxay uun yihiin ciidamada amniga sugaya shaqaalaha dowladda hoose ee ay shaqadooda tahay inay shaqadan qabtaan iyo ciidamada minabaarka ama haddiiba ay wax dee maaragtay nafta u halisa hadday jiraan inay baadhaan waxaa kaba iyaguna iman kara un laamaha caafimaadka si haddii markaa dee ama birahan la qaadayo ay qof dhibaato u gaarsiiyaan si markaa uu gargaar deg deg u helo waxaan idinka codsanaynaa waan ognahay dadku inay niyad wanaagsan yihiin in qof waliba doonaya inuu yimaado oo uu ka qayb galo ama dalkiisa uu ku darsado inuu qashinka gabcihiisa ku guro laakiin imaka lama joogo xilli ama ma yaallo qashin qashin gabca lagu guri karaa bari waxaa la gurayaa waxa weeye iskaraab kamaraddu ay intusi doonto oo ah markaa biro fara badan oo markaa qofka bini'aadamka aan ugama baqanayno inay dhibaato gaarsiiso markaa muwaadin bari maalintaadii maaha waxbaha soo lugu'in shaqooyinkaaga aad iska qabsan jirtay iska qabso laakiin muwaadinka cagafcagaf keeni kara iskarogo keeni kara muwaadinkaa waa loo baahan yahay waayo iskaraab fara badan oo halkan yaalla ayaynu beri guraynaa shaqada kale soconaysa waxa weeye in la kala saaro ciidda dhagaxa iyo iskaraab wixii ah intaasaa la kala saarayaa su-aasha kale ee laisweydiin kara waxa weeye dowladda hoose iskaraabkan halkii geynaysaa iskaraabka waxaan ugu talagalay inaanu meelo loogu talagalay geyno guddiga heer qaran ee taakulaynta iyo gurmadka suuqa waaheen ayaa go-aan ka gaadhaysa waxaanay noqonaysaa markaa iskaraabka haddii ummaddaas dee loogu heli karayo iib marka la iibiyo akoonka ka dhexeeya ee iyaguwada leeyihiin in insha allahu tacaala in loogu shubo oo loogu celiyo qof walba markaasi si indirectly markaa ugu soo noqdo jiingadiisii iyo waxyaalkan maaragtay ka galay saasaan ugu talagalay iyadana marka aanu gurno iskaraabka ee ciidda la guro ee la gaadho xaadid iyo nadaafad loo baahan yahay in muwaadinku yimaado oo uu gamcihiisa ku guro markaasaanu markaa idin yeedhan doonaa intaasaanu doonaa idin sheegno waxaan rajaynayaa in codkaygu idin soo gaadho waxaan rajaynayaa inaad maqashaan oo berri aydaan halkan kusoo lugeyn waayo dadka oo bato yimaadaa shaqada unbay carqaladaynayaan markaa berri waxaa lagu shaqaynayaa waa macduudaad waa iskarogooyin waa cagafcagafyo qalabka noocaase wax ka taraya in iskaraabka la guro ayuunbaa berri shaqaynaya muwaadiniinteedaanu jeclayn annagaa jecelna inuu iskarabsanno annagaa jecelna noo timaadaan laakiin shaqada berri la qabanaya shaqaad wax naga tari karaysaan maaha magasaha loola socdo qof walba danihiisii iyo shaqadiisii iyo shaqa maalmeedkiisii kaluu qabsan jiray ha iska qabsado insha allahu tacaala.